munaasabad lagu maamuusayay dhalashada bisha barakeysan ee Mawlid oo ah bisha uu dhashay nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay ayaa lagu qabtay maanta Masjidul Majmuu al-Mu'aarif ee ku yaalla degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir. munaasabadan waxaa soo qaban qaabiyay macallimiinta dugsiyada quraanka ee ku mideysan raabida tulansaar quraanul kariim ee hoos tagta jaamacadda Sheikh Daawud Culuso uu hoggaamiyay Sheikh Ismaan Xid kuwaas oo tiradoodu ka badan 600 oo macallimiina kuna kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xafladdan oo ah mid heerkeeda iyo maqaamkeedu sareeyo ayaa ujeedkeeda ahayd soo dhaweynta bisha barakeysan ee Rabiicul Awwal oo ah bisha uu dhashay nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay. Sheikh Cabdixakiin Cali Xuseen, Sheikh Qasim Barawi, Sheikh Cabdinaasir Cali Xuseen iyo Sheikh Maxamed Daawud ayaa intay socotay munaasabadda waxay ka sheekeeyeen taariikhda iyo naxariista nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay. Aan joognaa bidaayadii ama bilowgii bisha ayaan joognaa, laakiin falilaahi alxamdu markaad u fiirsato xafladaha mawlidka waxaad is leedahay waxay ku bilowdeen si xoog leh, ayay ku bilowdeen. Waxaan arki jirnaa inta badan marka bisha aakhirkeeda la joogo ayadoo dadku ay ka cararayaan qof walba ayaa isan ku dhaafin in xafladuhu ay bataan, laakiin hadda waxaad dareemaysaa bilowga koowaad baa inay xoog ku bilowdeen. Aniga xalay mawlidaan joogay, maanta waa idinla joogaa yacnii galabtana mawlid kalaan ka wacanahay. Marka yacni taas waxay tusinaysaa marka ihtimaamka ama ictinaha dadku ay siinayaan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fursad qaaliya bishaan, waa bishii la rabay in lala noolaado nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka in loo hawldaayo oo xafladaha sidaan oo kale la tago oo la dhageysto siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay fawaa'id fara badan ay leedahay. Qofku waxa haddii uu yaqaano waxay u tahay tadkiir iyo xasuusin, haddii uusan aqoonina waa faa'iido cusub qofka uu helaayo. Sida culimmada ay ka dhawaajiyeen aad maqlayseenna, waxaa la dhagaysanayaa in la dhaqangeliyo shamaaisha ama yacni in lagu dhaqmo nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii lagu daydo, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noogu sugan sida culimmadu ay noo sheegeen ku dayasho. Marka khayr badan Allah siiyaan leenahay macallimiintii soo diyaarisay. Bismillaahi raxmaani raxiim yabtadiu limlaa bismi dhaati alcaliya mustadiran fayda albarakaati calaa maana lahu wa ulaa wauthanni bixamdin mawaariduhu saa'iqatun haniya ممتضيا من الشكر الجميل مدايا قران كان واحتفال نبي الله احتفال ايوه ومظهر من مظاهر التعظيم لرسول الله صلى الله عليه وسلم وموقال كاميدا موقالدا نبي شرفتيسا iyo qadarkiisa la muujihayo in oo qulubteenna ay ku weyn tahay ficil ahaan loo muujihayo. Ewel, xaqiida ahaan waa loo haystay, laakiin ficil ahaan loo muujihayo in nabiga la tacdiimiyaa. Rabbi aa kalaamkiisa la xadiisa dadka mu'miniinta ah kula faalleeyey, faalladiina aamanuu bihi wacazzaruuhu wanasaruuhu wattabacuu nuura alladii unzila macahu ulaa'ika humu lmuflixuun. Rasuulka Ilaahayna waxaan leenahay ummaddaada Muxammadiyada ah waa ku jeceshahay, waana ku soo dhoweynayaan, dhalashadaadana way ku farxayaan in mar walbaba ay madaa'ixdaada iyo ammaantaada iyo arrimahaada ay ka sheekeeyaan Rasuulka Allow way u diyaargaraysan yihiin. Iyagaasaa markaa ku soo dhoweynaya xafladdan iyo xafladaha lamida kugu soo dhoweynaya ee qayimka ah, intii iyagu aan taageersanayn farxaddan iyo nicmadaanna, waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo ciddii aan hanuun u qadarayna, Ilaahay meesha ugu talagalay asagu ha u bixiyo. ugu dambeyn waxaa xafladdan soo xiray caalimka weyn ee Sheikh Cusmaan Sheikh Cumar Sheikh Daa'uud Sheikh Cusmaan Xidig, waxaana u duceeyay ummadda Soomaaliyeed isagoo la dadaarmay culummadii iyo mashaa'iqdii munaasabaddan goobjooga ka ahayd. Xafladdan culummada soo abaabushay
خير بدن الله سيو خير بدن الله سيو انتانو علماء ايغا اسوكيناي ايغانا مراد كودا الله اسهلو انت تيميد اي انتان ايمان وحسك نبيك جعل ذنبيكودا الله دافو ودن كصوماليا أبارا لغشيغي آران سودك ديغا الله نسي يونس دوران علي تلفشيك غركة صوماليا مقدش.